isla wararka muqdisho ka imaanaya ayaynu ku guda jirnaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya iyo odayaal dhaqameed ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu qabtay magaalada muqdisho kaasi oo loogu dacaynayay dadkii ku dhaawacmay ee kuwii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay caasimada soomaaliya gaar ahaan aqalka dowladda hoose waxaana sidoo kale kulankaasi looga hadlay maqaamka uu yeelanayo gobolka banaadir sida warbixintan uu ku soo diray wariyaha telefishinka r t n sidoo kale uga soo warrama muqdisho haajir cabdulqaadir nuur kulankan oo ducoy tacsi loogu darayay dadkii wax ku noqday qaraxii xarunta gobolka banaadir ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaa ka qayb galay xildhibaane ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay ayaa ka tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhacday xarunta gobolka banaadir kuwii dhintay ayaa eebbe u baray inuu janadiisa waafajiyo kuwa dhaawacanna uu bogsiiyo tacsiyadii dhibaatadii ka dhacday magaalada muqdisho oo in loo tacsiyeeyo in loo duceeyo in inta mas-uuliyiin oo ku dhimatay intii dhaawaca intii waxay ku gaadheen kuwii hore kuwii dambe oo dhibaatay gobolkan ku soo gaartay waxaa leenahay inta dhimantay allah u naxariisto inta dhimantay allah u naxariisto inta dhaawacana allaha caafiyo inta dhaawacana allaha caafiyo waxaa leenahay dhiiggeyna waaye dadnimadeyna waaye sharafkeyna waaye karaamadeyna waaye waa shirbeen heer banaadir waa shirbeen waxay yidhaheen jidkina waa naga jarteen nimayahow jidkina waa naga jarteen jugtina waaga waa jirta qariixina waa socdaa jidadkina waa xidhan yihin jidkina waa naga jarteen jugtina waaga waa jirta marka jugtu haddayba jiraysoon jugtii la hurayn jidkaan odhan furo hadday furi weydo dowladdu waa ku dhaqaaqaynaa annagaa foorliifiyo katarabiila noo yaalin waa iska qaadaynaa xildhibaane ka tirsan baarlamaanka federaalk soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan axmed macal fiqi iyo xildhibaan cabduqaadir cosoble ayaa si wada jir ah u sheegay in ay muhiim tahay dhisma golo deegaan si dadka gobolka banaadir degan ay u doortaan cidday u arkaan inay hogaami karto dalkan 18 gobol buu ahaa dowladdii u dambaysay markay burburaysay kadibna nidaamka federaalku qaatay in hal gobol gobolnimadii 90-kii xilligii dowladdu burburaysa lagu haayo gobolladii kalena ay system kale oo dastuurku qaatay ee iyagu qaataan sax maahan xaqna maaha marka gobolkan dowlad goboleed kastana dadkeeda ayaa samaysta ismaamul ee iyagu leeyihiin oo ay raalli ka yihiin siday isugu waafaqsan yihiin cid kale oo puntland oo maanta 20 sano u dabaaldegaysa cidna uma samayn halkan ka tagtay dadkeedaa fadhiistay odayaasheeda ugu horeeyaan aqoonyahankeeda ayagaa ku heshiiyey mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen maxamed cabdullaahi farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan dadkana ma lagu maamuli karo dhagax jidka loo dhigay oo lagu celisho laguma maamuli karo laakiin waxaan rabnaa inaan idin sheegno inaan u yeeri doonno gogol weyn oo ay dadku iskugu imaadaan oo ay ergooyinkooda soo dirsadaan oo looga dhawaaqi doono maamulka gobolka banaadir waxaana soo dhaweynaynaa oo codsanaynaa xukuumadda federaalka madaxweyneheena maxamed cabdullahi farmaajo oo in badan laga soo sheegay inuu danaynaa in maamul loo dhiso gobolka banaadir intaa waqtigaasi ka dhiman inaan wadatashi la yeelanno aan la fadhiisanno oo ay talo ku yeeshaan oo ay qayb ka qaataan oo ay wax ka galaan haajir cabduqaadir r t n t v muqdisho